أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند sidoo kale warka subaxnimada ee calaamada media waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah ciidamada dawladda goboleedka galmudug ayaa xalay gudaha u galay magaalada Gurceel halkaas oo laba isbuuc ay haysteen xogaga ahlus sunna wal jamaaca gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macallin oo la hadlay radio Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka ay la socdaan maamulkii magaalada inay la wareegan inta badan magaalada si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u cakiran ciidamada ahlus sunna oo madaafiic culus ku garaacay ciidamada galmudug ee weerarka ku ah Gurceel ciidamada ahlus sunna wal jamaaca ee gacanta ku haya magaalada Gurceel ayaa madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ka sameysteen meel u dhow magaaladaasi dadka deegaanka magaalada Gurceel ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada ahlus sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka ku soo ah gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi ka jira inkastoo aan weli la ogaan haddii ay khasaare ka dhalatay arrintaasi madaafiicda ay ciidamada ahlus sunna rideen ayaa ku soo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaalladii lagu doonayay in lagu xoojiyo dagaalka ku soo socda magaalada Gurceel labada dhinac weli kama hadlin tallaabada ay qaaday ahlus sunna wal jamaaca waxaana weli socda barakac xoogan oo ka jira magaalada Gurceel labada dhinac weli kama hadlin talaabada ay qaaday ahlus sunna wal jamaaca waxaa weli socda barakac ballaaran oo ka jira magaalada Gurceel maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo isla markaasina ay waxyeelo ka soo gaarto sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsiga magaaladaasi ciidamada dawladda ayaa fariisimo ka sameystay ilaa saddex aag oo u dhow magaalada Gurceel halka ciidamada ahlus sunna ay dhufeysyo adag ka sameysteen bannaanka iyo gudaha magaalada Gurceel Sheikh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay maalin dhaweyd magaalada Gurceel ayaa ciidamada dawladda ugu digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo ahlus sunna wal jamaaca taas beddelkeedana ay xoogooda isugu geynayaan dagaalka lagula jiro ahlus sunna wal jamaaca si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Gurceel aad ayay u xun tahay dhinaca kale siyaasiin dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu xalinayay khilaafkii u dhexeeyay qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu si weyn u tanaasulay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga oo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay'adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas'uul inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed xildhibaan Axmed Macalin Faqi meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska waana mudan yahay in la bogaadiyo madaxweyne Cabdicasiis Lafdagareen wuu ku mahadsan yahay inuu ku guuleysto dhammaystirka kala aragti duwanaantii madaxda qaranka ee dhex taalay ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdidoon waxaa bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ka gaareen khilaafkii ragaadiyay howlihii qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafdagareen guusha uu ka gaaray heshiisinta madaxda qaranka waxaan tallaabadani ka baranaynaa in mas'uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaafka jira in uu Allaah ku guuleynayo qoorqoor wuu ku fashilmay dhexdhexaadintiisa madaxda fashilkiisana waxaa kalifay in uusan daacad ka ahayn xalinta khilaafka iyo in uu dhinacyada ishaaya mid ka mid ahi uu la jiray musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa yidhi waa soo dhaweynayaa heshiiska ay madaxda dawladda federaalka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee intii muddo ahba dhexdooda ka jiray waxaana u arkaa in isfahamkaasi iyo heshiiskaasi uu qayb weyn ka qaadan doono dadajinta doorashada qaranka si dalka uu uga baxo firaaq dastuuri ah ee uu ku jira iminka madaxweyne Lafdagareen waa ammaanayaa waana bogaadinayaa dowr odaytinimo leh ayuu ka qaatay arrintaani muddo yar ayuu ku soo gabagabeeyey ayuu yidhi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media ما لا ما خلوا ما عندك دجال اللي تريه وبعد اللي جاي يا توبيا
مر صدعان النقيامي وهذا سبب يكون صدع ما ليه تبعه من المعنى الجريان ولا لسه ونير كشيخنا كبعه حمر هنا كبحين عليه رئيس وزراء بارلمانك صومالين تقول له هذا نور بقنا يسا يا المعنى يلا جريان ولا بنا لقابع أين الدولة ما بدي عبارة يا فرما جولة تيجي هذا وسلايا المهين والله إذا كنا إنت هاي كده تجا حلو واحد على وهاي ميسيا يا كسوكر سارة نور أضيع مشاق الجبري مشاق الجبري مشاق أنا أملك جري بوجي، لكن ما توحنا روشي. إن ذلك تري تلاقيك حي التوب يا كتعلم أيان، وإن تري أيان تعلم أيان. من أمد حويني، وحي بنتين وواد بنتين، وعكارنا بيت كودي. أنتي منولا، وعكارنا هنا أوبات كيجي نوكيتي. أنا وعكار سنة، أنا من أمد حويني، أوبات كيجا. كل ما نشيني، وكل ما نصاحبين. إن هذا الشيء شيء أنتم ساحبتم من رمي حويني كما يرينيو كما آخر سنينيو إن أترابي كي هو ساحب بذين كي هو عادو بينا إنتو بينا هو ساحب بذين من رمي حويني عندي عيال كي أما وال كي وعدوه من إليه وحاوه إليه وعن رانيكا أحي وهوي رانيكا تاي وعادك رانيكا ياهي فلسطين وهي فلسطين وهذا الإسلام وهذا قوة شاكتي ولكن أنا أقول لك هاديرون لو سيشاغاي لان سوماليا جهنم كبد بادي سياتا خيانا كو جيرتنا نو شيك اولدا انا كو جيري عرورتا مقن روبل وحد اوغاتا انو عرورتا دا ايين ان اتا عرور سوماليات وانو ما هد علينيا الهي يا محله الهي كسوكي وانو ما هد علينيا حسن شي محمود انن كدار مغيس بوا عبد الرحمن عبد الشكور هلاها اي كالين اوي دهن الما سوماليات اللي سوخليو وهما دلنيا لكن روبله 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 جهنم الصومالي كبت بادي سلاح كبت بادي عرورتين نوتو علي لا بد كلنا ما الله سياسي أفرقي الله ينعلك الله ينعلك 60 داية ما قاعد هو ماما سيلي محمود الليلة بعد تاجنا هاي لبر أفر waan u banaan baxaya oo banaan baxa uu soo baxay wiil yar oo aan dhalay oo kaligiis ba kala hay ilmaba kala hay kaligiis ayaa iga maqan oo farmaajo oo ila tiray geeyay wiilkaygi waxaan ka rabaa in la iga siiyo farmaajo caalamka adduunka adduunka iyo caalamka wiilashi Soomaaliyeed oo 5000 gaar ah inuu soo celiyo oo uu keeno wiilkay waxa ugu wardambaysay wuxuu iga maqan yahay sanad iyo sideed bilood oo iga maqan yahay wiilkay aan waxa ugu wardambaysay muddo laga joogo 4 bilood 5 bilood mar ila soo adqahay waa kula hadli lahaa hooyo waa kula hadli lahaa waxaan ku sheegay ma ku sheegi karo hadda uu yiri nin la agtaagan yahay oo qoray lagu hayo ayuu ila eka oo xor ahayn marka waxaan ka codsanaynaa
عالم أدون كعك عطسنا هنا المهل المهل وحلا قدر بالله إنه قدر يا بركة لو جوش كي المها هدي قدر أرنت أس أنا وحكوجن وشغل يكون وأنا قدر كسر جوابتا وضل مسلم لا وأنا كسر جوابتا أو سكبري يا شاع هدي المهل وحكوج تعينا وأنا المهل إنه ومهل لو جوش شكتا بسم الله وعند السلام وحنا ما تقول يعني نجس صبنا بيجي المهل لي أنا لك كحيستي طبعا طبعا كن الماء أنا لك كحيستي والله إن قدر على الجين يا قدر أنا الجين تلك إلا تري الجيني تو الجيني تقال كي تبيع المهن إلى عبد الله بس أنا وح ورا أنا كاين لا المهن أنا كاين أنا كويرة يقشر الله بس أنا إلى مص واحد نور اللي يجري وحقب ما خان الماء طبعا أنا كأكون عنق هذا وح إسلام وح مد النبي محمد وح جد حقيال وح إسلام يا شهادة إسلام ومد النبي محمد وي وحنا قبان كرا ناقبتن وي وحنا قبان كرا ناقبتن المهن مش لاجاي نور لي غير من ما هنا ان غريا لاو ديستا بيرا لاو فشا دغ حيوريان لا تري الله شيغي هذا وي اسلام المهن وحك قبتن وحك قبان كرا اسلام ومد النبي محمد سلام يا امه المسلمين تا مال ولبي جوقته وحان سلام يا غار هاد امه الصوماليه مال ولبي جوغان مدخده وحان كودسرينا علماء الدين وحان كودسرينا aan baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa aqalka sare iyo aqalka dhexe waxaan ka codsanaynaa oolaadeena in gacanteena lagu soo celiyo oo mar uu xurnimo la siiyo mar uu aan murugtan ka raysano war hooyadaan idin dhalin ma hooyadaan idin dhalin maxaa dhacay maalinkan muslimnahayna maxaa dhacay ilmi baahi baa laysay ilmi gaajo baa laysay ilmi xafar baa laayay ilmi way isgoosteen way leedeen qaar way goosteen qaar darbiday taagan yihiin war weyn soomaaliyeed 10,000 oo soomaaliyeena Soomaaliya naga ma baxdo 10,000 oo cunug naga ma baxde war raga duubka isku xira duubka isku xira duubka dhigsada waxa weeye haweenkeen jidkay joogan nagina waan joognaa wiilashina ma hayno saddex dhibo isku daranaan haysa waxaan ognahay markii hore wiilashii in qaar ku baabeen dagaaladii intii ka soo hartay in nalo keenay waayo waa nasiib darro in intii ka soo hartay nalo keenay waayo oo ayagina loo daba tiro la sii laayo waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ku codsanaynaa wiilasha inta ka hartay oo elatareeyay baabi inayso beeraha ku falanayso in la soo celiyo inta hartay oo beeraha ku falanayso oo isay irsaaqada siineen oo 20 maalin dibanayso in la ku caymiyo in la ku caymiyo ayaan codsanayna sirta media sirta media sirta media